dunba waxaan ku arki jiray abtii baa la soo hadlay oo adeer baa soo hadlay oo inabti baa soo hadlay areed baa tahay inayar baa soo hadlay dadkan caydh baa la siiyaa caydhu noloshooda ay ku jaan go-aanta markay $200 soo diraan bishoo dhammaanin baa biirku ka go-aa dadka yurub joogeed maqlaysaan $900 biilku ka dhammaadaa markay $100 soo diraan xagee ka keenaan inta badan dadka biilka caydhee la siiya waxaa lagu daraa habeenaha axadda ah inay kalaabyada aadaan waxay ku aadi lahaayeen caruurtana waxbaa la siiyaa in meel loo yar dhigo hadhow jaamacada lagaga bixiyo ama dalxiisyo lagu geeya dalxiisna ma geeyaan kalaabna ma aadaane intiibay qaraabada usoo diraan intii yaray abti baa soo hadlay oo adeer baa soo hadlay oo abti baa soo hadlay oo adeer baa soo hadlay oo hooyaa soo hadashay oo aabbaa soo hadlay oo owowaa soo hadlay ayay saashyaa loo diraa intaa xagga gabadha markay ka soo hadashay intaa lagin xagga aabbahay ka soo hadashay reerkiina caydhaasaa la qaataa yaa u dhexaysa sabreed ha la galo ha la ysku laayo kana loo diri loo diri maayo reerka iyaga ma rabtid kaayagaa diidan tahay dagaalka qoyska wastareenka jooga $700 wuu burburay waxaasaana burburiyey $700 afartan ka mid ah waa qaraabada banaanka ka soo wacaysa ee telefoonada meesha ka diraysa mid biilkaas wallaahi dab laba shirin buu kuley u dharagsan yahay dhar idan qaaday abaaraha waxaan wada balaayana ilaahay la weydiisanayaa ka mid a saas darteed qaraabadu faragelintay ku haysaay haddayna ka daynin reerka waxaa loogu talagalay xigtaa tahay reerkan waa dhisan yahay amar ma lihid wixii ku go'i kara ka qaado iyaguna waxay awoodaan silaturaxima ku sameeyaan laakiin geedkan la harsanaya ha dumin waxa wax loo soo dooranaya ay qaraabana soo martiaysa waa inta ay jiraan soomaalidu inta ay jiraan intiibaa la duminayaa iyagiina waa la kala dirayaa wixii laga helayana kadib waa la waayayaa saa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo faragelinta qaraabadu waa khatar badan oo qoyska soomaaliyeed haysata qaybo badan mujtamacaadka muslimka inalama qabaan qodobkaas reerka degan ee qaraabada ah faraha laga qaada wixii ay u tari karaan dadkoodana way u taraan faragelintiiyo dhexgalkana ha laga daayo oo waxaan saa u leeyahay hadalkaagu celcelinayaa inta da'yartaa intay muuqataay berri waalid bay noqon laakiin inta waalidkaad u badantihiin gabdhihiinna haddaad guurisaan ama wiilashiinnu gabdha